kelmadda sirta waa number WhatsApp. Numberka ay micnihiisu wuxuu yahay waa idin faahfaahin doonaa. Ila socdo walaalayaal. بسم الله الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وسؤالي جواب walaalayaal. maadaama codsigiin u badnaa su'aalii jawaab inaan soo sameeyo su'aalii jawaabaan ka dhig insha Allah. ugu horeen gabadha sida qoraalka idinka muuqdo waxay tiri daayeero badan ayaan arkay. aragtida daayeerada lama mahadinin maaha riyo la mahadiye aragtida daayeerada haddana musiibo maahan yani riyooyin qaar waxaa jira oo dhibaato aad u weyn tilmaamayso. daayeerada riyaad ku aragtay kaliya waxaad samaynaysaa insha Allah adkaaru sabax adkaaru masaa inaad adkaar jirkaaga naftaada ku hagaajisid badanaa xooga saar fasirkeedana iska badaa. in badan waxaad iga codsataan riyada haddayna fasirkeeda wanaagsanin inaanba idin fasirin. ana midaasaan jeclahay. marka aan u gudagalo su'aasha labaad. gabadha waxay tiri dhowr jeer ayay su'aasha isu weydiisay waa ka raaligelina. xawqalada ayaa riyo ku arkay yacni laa xawla walaa quwata illaa billaah. yaa subxaanallah qof riyadan oo kale ku arkay maxay idinla tahay adiga oo riyada ku aragtay maxay kula tahay? yacni laabudda markaa hurdada ka soo kacday inaad farxad dareentay li'anno qof walba ayaa jeclaanaya riyadan oo kale inuu ku riyoodo. inkastoo qofku badanaa ku riyooda laa xawla walaa quwata illaa billaah asigoo akhrisanayo oo ku dikrinayo mise maqlayo inkastoo qofka arkaya ay u badan yahay qof arrin la dhibaataysan. hadday tahay xanuuno faqri murugo cidlo waxay doontaba haato awlaad la'aan arrin ayaa dhibaysa inta badan ayay u badan tahay yani malihii kulligooda laakiin majority ahaan qofka riyada ku riyooda arrin ayuu markaas la ceelin yahay. iyo sidoo kaleba xasbi allah wa nicmal wakiil qofka arkaya inta badan wuu dulman yahay. haddaa ku riyootid laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim adoo riyo ku dhahayo mise hataa aad maqlaysid mise ee meel ku qoran tahay waa riyo aad u wanaagsan. abshiri li'aanu riyadaas waxay kuu tilmaamaysaa bushra min rabbika inuu rabbi arrin kuuga bishaareynayo. haddaad ahayd qof la daalnaa xanuuno waa caafimaad. haddaa ahayd qof dhibaatooyin ciriiriyo culeys meel ka saarnaa waa faraj. haddaa taataa qof xabsi ku jiro waa insha Allah ina xabsiga ka bixaysid. meel walboo kurba kaa haysatay dhibaato kaa haysatay farajkeeday tilmaamaysaa. haddaan kuu soo koobo yani haddii kale videoga dheeraanaya. sidoo kale haddii il bini aadan jirtay sharta shahaadiinta waxaa jirteen waxay tilmaamaysaa ibtaal yani in arrimahaas ay kaa soo baaba'ayaan ay kaa soo afjarmayaan li'aanu ishi bini aadanka waa laga daabowaa jinkii shayaadiinta waa laga daabowaa sixirka sidoo kale waa laga daabowaa laga yaaba dad badan inayn aaminsaneen in laga bogsanaynin. gabar kale waxay tiri waxaan ku riyooday kaba iyo saacad qof isiinayo. qofku yuu yahay ma qof dumara mise qof nin ahaa yacni yuu yahay calaa kulli xaal xaaladeedana ma soo raacinin. almuhiim haddaa tahay gabaraa weli la guursanin kabaha iyo saacadda waxay tilmaamayaan guur. haddaa tahay gabar xaas ahna awlaad haddaa awlaad raadis ay tahay aad tahay inkastoo qofka xaaladiisa inuu soo raacay iska fiican tahay wallaahu yaclam. gabadha waxay tiri gabar aniga aan dhalay ayaan u duceeyey kabacdi waxaan ku riyooday gabadhiyo roob dhex socoto. roobka sidiisa waa duco mustajaab ah qofka ku duceystay oo haddana muuqaal horaan kaga soo hadlay jirta maleyna. qofka hadduu duceysto caadi ahaan mise qofa uu duceey wuxuu ku riyooday roobka waa duco mustajaab ah yani inuu rabbi ducadaas ka aqbalay. hadduu roobka mid dhibaato leh aanu ahayn mid caadi u da-ayo deganaa ahaa laga yaabaa gabadhaad maadaamaad u duceysay cunugtaad dhashay inay xanuunsan tahay mise arrinaa jirto kolley aad ugu duceysay inuu rabbi ka aqbalay noqon kartaa wallaahu yaclam. waxaan kaloo idinka ilaaway gabadhaan tiri dikri noocyo kala duwan. dikriga hadduu yahay tasbiix qur'aan istikfaar waxay doonta ahaato waa u dhawaasho rabbi waa siraat almustaqiim waa dembi dhaaf
wallaahu yaclam insha allah laakiin muuqaal u qaasa dikri walba iyo muuqaal u qaasa ayaan kasoo samayn doonaa hadduu ilaahay idmo. Gabadha waxay tiri riyada qamiiska cad ayaan kaa sugayay xilliga ay soo qortay ma xasuusta. Qamiis cad haddaa ku riyotay adigoo xiran oo welina aad guursanin waxay tilmaamaysaa nin wanaagsan, khaasatan hadduu qamiiska ahaa mid asturan, nadiifsan, aan jeexjeexnayn. Nin wanaagsan, sumcad fiican leh. Qamiiska wuxuu kaloo tilmaamaya shaqsiyadaada adiga inaad tahay qof wanaagsan oo siiro wanaagsan, yacni dadka markay ku magacaynaan kale wanaag iyo sharaf ay kuugu tilmaamayaan. Gabadha hadday tahay gabar la qabo oo ku riyooto qamiiska ragga ayaan ka hadlayaa, qamiiska ragga iyadoo xiran mase ay riyo ku aragto waxay tilmaamaysaa uur hadday tahay ulaad raadis inuu rabbina ku arsaaqi doono wiil, wallaahu yaclam. Gabadha qoraalkeeda waa aragtaan tanoo kale min ashayaatiin waay, yacni riyo ma dhihi karno. Riyooyinka qaar ma aqaan riyo maaha. Calaa kulli xaal gabar kale waxay tiri in badan ayaan fiirinaya inaad video soo dhigtay, yacni dad badanaa ii xiisay, aad u mahadsantiin, aad iyo aad anba waa idin xiisay, aadan u mashquulay, mashquulkayga iska badnaa. Hadda ka bacdi insha allah waxaan samayn doonaa isbedel idinkana aan dhiirigelin idinka helo. Horta sidii youtube-kii kale iiga xumaadayba waxaan dareemayaa moraal jab, sidii hore ma ihi, xoog uma saaro, awood badan ma saaro youtube-ka, waa is ogahay, waa ka gaabiyaa waayo janankii weynaa aan kusoo daalay ayaa iga halaabay. sidaa darteed idinkana like saaro, sheer gareeyo, dad badan u sheer gareeyo, guruubyada asxaabtiina, walaalihiina, familkiina, guriga waxa idinla jooga hataa subscribe ka soo saara. Marka haddii dadaalkaa badan idinkaa samaysaan laga yaabo anigana inuu moraalka iyo dhismo insha allah. Laakiin sideed kale waxaa iska ah qof iska mashquul badan, laakiin haddana haddaa xoogga i saaro waqti uma waynayo. Qofka xigo gabadha waxay tiri wiil xiriir naga dhexeeyo oo khamri cabayaan ku riyooday. Khamriga lama amaanin, muuqaal u qaasan kasoo samayn doonaa, laakiin waxay noqon kartaa min shayaadiin, shaydaan inuu ku tusaayo sabir xun oo kaa tusaayo wiilka. sidaa darteeda in badan ha baarbaarin, wiilka kulley wuxuu yaaday waa taqaanaa. Gabadha waxay tiri taaj dahab oo madaxa lay suray. Dahabka caadi ahaanba gabdhaha wuu fiican yahay, qaar badan oo tilmaamaa. taajkana ulama sii jirabe waa wax aad u wanaagsan, taajka nooca doona ahaado. taajka madaxa la suray ayaan ka hadlaa. taajka wuxuu tilmaamayaa qiime is sareen inuu rabbi wax kuugu arsaaqay, waxna mumayis kaaga dhigaa ilaanu taajka waxaa loo dadka matalan madaxda oo aan idhaahdee boqorada oo kale, gabadha markay aroos tahay oo kale munaasabad wanaagsan ay taajka la iskugu xiraa. taajka qaar badan ay ku tilmaamayaa hadday tahay owlaad mise maal, wallaahu yaclam. intaan u gudagalin su-aasha ugu dambeyso waa su-aal muhiim ah. su-aasha jawaabteeda intaan u gudagalin waxaan idin sheegi doonaa walaalayaal kelmadda sirta. kelmadda sirta waxaa idin sheegay inay tahay nambarka waxaad ka heli doontaan commentiga ugu horeeya beenida saari doonaa, description-kana waad ka heli doontaan. nambarka waa nambar caadi ah, koolaad ku wici kartaa qofka. waxaa kaloo leeyahay nambarka whatsapp iyo telegramba. nambarka wuxuu yahay waa macalin dugsi, hadda koread isoo su-aasheen qaybta facebooka, marka waa lasoo habsaamay, raalli ahaada. nambarka macalinka wuxuu dadka baraa qur-aan, adkaar iyo sidoo kale hingaada. wixii kala faahfaahina asigaad ka heli doontaa insha allah. nambarka doontaa insha allah commentiga ugu horeeya. su-aasha gabadha waxay tiri waxaan ku riyooday tixri, timaheeda waxay ku dhex aragtay tixri. tixriga mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa il bini aadan, timo qurux badan ayaad leedahay malaa. subxaan allah waxaa loo baahan yahay markaasoo kale adkaar iyo hadday tintaada qurux badan tahay inay iska asturatidba. timaha waxay leeyihiin waa il bini aadan, qaarna waxay leeyihiin waa duyuun mise ibtila, rabbi waxaad ku ibtilaysan tahay inay jiraan, wallaahu yaclam. kulli xaaladaad ku sugantahay adigaa og, li'aano tixriga sidiisaba xoog looma amaanin, wax walba xasharaada cayayaanka oo dhanba lama amaanin. sida baranbaradoo kale ilay tilmaamaysaa, tixriga ilow tilmaamayaa, quraashada madmadow hataa qaarkeed marmar ilay tilmaamaysaa, wallaahu yaclam.